waxaanan qaadaya waliba heesihii atoryaashii dhintay waayo kuwa dambe way qabsan karaan qalaad ama deheesay in kale kulanti wacaan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkii soo gudbi hibadaada oo aynu maanta ku qabanayno galbeedka magaalada Hargeysa. daawadayaal, waxaa garbahayga taagan tiim sakhaawadiin oo saad uga barateenba idin soo bandhigi jiray hibooyinka kala duwan ee ay leeyihiin. Haddaba maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore, waxaynu ku sugannahay galbeedka magaalada Hargeysa. Jawigu waa jawi rooban, goobtu waa goob aad iyo aad u qurux badan. Waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeenii soo gudbi hibadaada. Waxaynu ku bilaabi doonaa daawadayaal, waxaynu ka bilaabi doonaa geeskaas waa xataagan Raxma. Raxma, ku soo dhowo barnaamijka soo gudbi hibadaada. Maxaad maanta kaga qayb gelaysaa barnaamijka soo gudbi hibadaada? talaabaan qaadayaayo waqtiga tarmayaan naarka waa aniga tarmadee hurdada ka toosay ooyeye halkuu karku iiga yimid talo anigu miyaan jeclahay makan axla yaa cod maasha allah alle codka ha kuu barakeeya baan leenahay walaashay Raxma. iminkana waxaan ku xigsiin doonaa cabdiqaadir. maanta adigu awal waxaa lagaaga bartay inaad barnaamijyada xidhiidhisid oo aad adigu xidhiidhiya noqotid, balse maanta waxaad ka qayb gelaysaa barnaamijkii, maxaad soo gudbinaysaa maanta? adaa u mahadsan tahay anisa oo ka tirsan tiim sakhaawadiin oo maanta barnaamijka noo daadihinaysa. asxaabta anigu horey waxay kaga barteen inaan barnaamijka aad u talantaaliya ama xidhiidhiya, laakiin maanta anigu timid, aniga waxaan leeyahay codad kala duwan baan rabaa inaan soo bandhigo oo aan isleeyahay dadku malaha haddii turjumaan lagaa dhigi lahaa kuwa filimaanta turjumaa waad ku soo baxaysaa. waa tahay daawadeel raalli hada safar baynu ku jirnaa meel gaaro laamiga agtiisaanu tegana. codkayga koowaad isleeyahay, aniga waxaan rabaa mar dhow inaan ka qayb galo doorashada waddanka ka dhaceysa, maxaa yeelay waxaa u tartamayaa inaan noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda. sidaa darteed waxaan rabaa inaan ii codeysaan, ma fahantay warkayga? kaasi waxaan u malaynaa codkayga inuu yahay cod kalaan rabaa inaan ku darsado, cod yani qaybta xagga suxufinimadan rabaa inaan cod isku dayo. daawadayaal, barnaamijka aad la socotaan ee halka aad ka daawanaysaan waa Jeneralka Sakhaawadiin. barnaamijka waxaa idiin daadihinaya waa Cabdiqaadir. haddaba haddii ay tahay marka kugu horeyso aad soo booqato barnaamijka noocan ama Jeneralkan, fadlan casaan ka caddaan u beddel. kaasna waa war caadi oo dee hadalkayga iminkan kugula hadlay ka duwan. marka codad badan baan rabaa inaan soo bandhigo dhowaan, haddii insha allah waqtigu suurto galo oo la helo dad xiriiriyaadoo kale oo yimaada, dee hibadanba soo gudbin doonaa haddii ilaa iraado. aadan markaa u mahadsan tihiin ay asxaabta, sidoo kale qof kalba oo bini aadana haddii laysku dayo in laga hadalsiiyo wax badan baa ku dhex jira ama ka guuxaya uu soo gudbin karaa. aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir. waxaad noo soo bandhigtay codad kala duwan, maasha allah. dee horta dee codad fiican bay ahaayeen, dee waa la helayaa dad kale oo muxuu haytay hibooyinkaasoo kale soo bandhigi kara. insha allah waxaan rajaynaynaa inaan kuwaas iyo kuwa ka badanba aan muxuu haytooyeen aanu ka helo. iminkana waxaa ku xigta samsam sharaf waliba. samsam, ay kusoo dhowo walaal barnaamijka soo bandhig hibadaada, maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka? iyadoo dhoola cadeynaysa waliba samsam maanta. waaw, aye aad baa umahadsantay saaxibaniisa, aad baa nin wada soomaali dhammaantii. waxaan ka qayb galayaa heestii Qamar Suugaani. waaw, Qamar Suugaani talo, aye
badankaaga dhigi lahaa haddanka rabbiyo macan waxaan kaaga toli lahaa bilad macdanta buuraha ku taal ku baahda haddaad tiraa naftan ku bixin lahaa badiyo labadayda wiil ayaan kugu baanan lahaa inaad tagto beerkayo baguba waa meel sokee bas baan kaasin lahaa qalbiga bashar kugu jecel waaw maasha allah dee samsamey adigu malaha fanaanadaaba ku soo baxaysayba kooxda aan kugu darsaday waa gabadha keliyaan isleenaha mustaqbalka ku shirtaga maasha allah maasha allah cod bay haysaa haye iminkana waxaan ku xigsiinayaa amin haye amin amin soo dhow ku soo dhow barnaamijka soo bandhigibadaada maxaad maanta kaga qayb qaadanaysaa waynu aragnaa jawigu waa jawi qurux badan goobtu waa goob qurux badan maasha allah roob baa daay maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijkaaga horta maanta jawigu waa jawi aad u qurux badan oo aan innaba la soo koobi karayn maanta horta waa markii iigu horreysay aan kasoo qayb galay barnaamij noocan oo kale ama soo gudbi hibadaada anoo dee isku dayay inaan markii iigu horreysay tahayna oo dee maanta waxbay diyaarsanayn waxaan oo maanta waxbay diyaarsanayn waxaan isku dayayaa inaan cod wariyinimo oo aan saxaafadana aan barto inaan codkaas soo gudbiyo waa gartay sidan bay u dhacaysaan kulanti wacan oo wanaagsan daawada ee idil ahaantiinba halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga sakhaawuddiin trifi warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo amiin cabdi cirsi ah qodobada warka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah madaxweynaha somalilan oo gaadhay dalka kenya wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada gaarka loo leeyahay oo go-aan ka gaadhay xeer nidaamyaha iskuullada gaarka loo leeyahay intaasaan kusoo gabagabeynaya insha allah amin aad iyo aad baad u mahadsan tahay aan su-aali halka kaa weydiiyey amin weli ma isku dayday ama ma jeceshahay mihnada saxaafadda mihnada saxaafadda waan dhigtaa oo imika ardi in arday baan ahay waxaa laga yaabaa inaan bishaanaan soo gebagabeynaya insha allah oo shahaadadeeda qaadanaya waan jecelay saxaafadda inaan dhigto aan midiya ka soo muuqdo mar kasta insha allah waana dhigtaa saxaafaddu waa waxay ku baraysaa dadka sidii aa stage uhaadi lahayd shook makarafoonku sidu kaaga bixi lahaa imika markii iigu horreysay shook makarafoon aan saxaafad soo hor istaago aan wax akhris idhaahdo sidan oo kale maan ahayn waan baqanayeydii wadnaha dee u dhacay dabaduu taagnaa maantana waa caadi dee wadnahay xaggiigii caadigaa u taagay lama daba sido marka saxaafadda waan jecelahay inaan barto hobigaygana weeyaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay iminkana waxaa gadaasheeda taagan xamse xamse oo ku cusub kooxda sakhaawadiin tiim xamse marka hore kusoo dhow kooxda sakhaawadiin tiim aad iyo aad ayaan ugu dhowa kooxda sakhaawadiin tiim iyadoo ay tahay maalintii kugu horreysay ee aad kooxda ka soo bandhigtid ama aad kala qayb qaadatid maxaad barnaamijku waa barnaamijka horta soo bandhig hibadaada soo gudbi hibooyinkaaga maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka soo gudbi hibadaada barnaamijka soo gudbi hibadaada aad in badan ayaan doonayay barnaamijyo fara badan oo horan oo ka soo qayb galay anigu waxaan leeyahay hiweyn aad iyo aad u fara badan haddii ay noqoto hibo xagga diinta hadday noqoto hibo xagga heesaa hadday noqoto hibo xagga af soomaaliga hadday noqoto hibo xagga majaajilada hiweynkayga aad iyo aad bay fara badan yihin hiweynkaasoo dhan haddii waqti lay siiyo hiweyn fara badan kala soo qayb galay barnaamijka waayahay maxaad kaga qayb qaadanaysaa maanta waxaan maanta kaga qayb qaadanayaa hibooyinkii faraha badan leh hibo ka mid aan kaga qayb qaadanaya hibadaas oo ah inaan qaado heeso hindiya waxaanan qaadayaa weliba heesihi iyo atoryaashii dhintay waayo kuwa dambe way qabsan karaan dadkii dhintay anaa iskale imiku xoodiy dadkii hore hindidii horey dhimatay heesood anigaa iskale waayo cidi qabsan mayso kuwan imika wax laga yaaba in ay qabsadaan markay daawadaan aan kuu sheegane kooxda weli hore loogama arag qof hees kala qaada marka maasha allah aad baan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka iyo kooxda sakhaawadiinba dee waxaad noqonaysaaba shaqsiga ugu horreeyey ee soo gudbiya heesa aqalaad ama dee heesa kale
waxaan ay qof wax jeclaan kara waxna nici karaya laakiin sabi qof wax jeclaada waan u eegaa markaa heesta jacayl aan qaadaya heestan jacaylka aan qaadayo waxay ku saabsan tahay heesta ina kale oo lagu soo dhoweynayo waxaana horse heesta waa sidatan fanaanka leh sheegi maayo waa yaclaga yaa inuu qabsado ama fanaan dhintay heesta baan qaadaya adduunyadu qaribana qaxaariya dhibaatiyo qalaalaasibadanaa wadka waad u samirtaa wixii luudaan qabo lee waa taloo kale waktibayna sarakaaxamse aad iyo aad baad u mahadsan tahay waabaad ku cod macaan tahay bamaystiri heesaha hindiga maasha allah mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kugu soo dhoweynaynaa kooxda sakhaamiwadiin tiim daawadayaal intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii soo bandhig hibadaada barnaamijka maanta waxaa ku jiray kooxyo kala duwan oo cusub maasha allah maasha allah barnaamijka wuu ka qiimo badan yahay wuu ka qurux badan yahay wuu ka xiisayn badan yahay barnaamijyadii hore baan odhan karaa waayo waxaa jiray dad codad kala duwan kusoo bandhigay dad cusub baa ku jiray barnaamijka intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka soo bandhigabadaada intaynu barnaamijka barnaamij la mida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo amaanaallah.